يا نور القلوب قل لنا لبيكم يا رسول الله. أحيي عليك وأرجو لديك آمنا يديك يا رسول الله. برك شهير بارك منير بدلك مزيد. هذا meeshan loo joogo oo ah sheekha ziyaartiisa يعني faa'iidooyinka laga helo dadka saalixiinta ah sheekaynta laga sheekaynayo iyo soo booqashada la soo booqanayo aimada salafka rag ugu waaweynaa rag kamida laba Sufyaan Thawri iyo Sufyaan ibn Uyaynata labadaba waxa laga wariyaa cibaaro isku mid ah oo ah cinda dhikri saalihiina tanzilu rahma ama tanzilu rahmatu cinda dhikri saalihiin. dadka ahlullaahiga ah ee saalihiinta ah markii laga sheekeeyo rahmadda ilaahay baa soo degta. waxaan rajaynayaa caawa intaan ilaahay inuu rahmadiisa ku camimo sheekada sheekha meesha looga sheekaynayo lagu ammaanayo taariikhdiisii iyo siiradiisii wanaagsaneed looga sheekaynayo ma jirto marka macnaha ah maxaa laga helayaa ziyaaratul qubuur ku de aslan ba ma'muur weeye Soomaa shariicada islaamka ee madluub ku tahay amarka nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam raga culimada qaar baa oranay waa waajib ziyaaratul qubuur soo nabigu ma oran hal ziyaarto soo ficil amarna maahan zuurul qubuur Soomaan waa waajib rag bay halka u joogta halka culimada inta badan ay u joogto waa sunno oo saarif baa jira bay leeyihiin amarka xaqiiqadiisii oo wujuubka ahayd ka leexinayo kasoo marka ziyaarada oo madluubka ahayd sheegidda ahlullaahiga iyo ka sheekayntooda salafu saalix saasa laga soo guriyay cinda dhikri saalihiin tanzilu rahma. ilaahay quraankiisa subhanahu wa ta'ala wuxuu ku yiri fattaqullaha ilaahay ka cabsada واصلحوا ذات بينكم دحديننا صوبيه حالده دحديننا صوبيه وناجيه او وحي دحديننا فسهادنا هيا كفوغاده وحي دحديننا هغاجينا هينا لا imaada oo macruufkii khayrkii wanaagii ah wixii xumaa oo dexdeena fasahaadina iyo macaasidii iyo dunuubtii iyo waxyaalihii dulmiga ahaana ka fogaada waadiicu Allah wa rasuulahu إلهي سبحانه وتعالى إلهي أطيع رسولك سنة أطيع ذاتهين كو إلهي رمي عيدك الإلهي وحكيري إنما المؤمنون إخوة ضدك مؤمنين تا وولا له دين تأيي ولا لكيهين مؤمنين تأودن فأصلحوا بين أخويكم ولا لهين دحد الصوبية واتقوا الله إلهي كبقى لعلكم ترحمون markaas waxa xaqiiqo ku tihiin in la idin naxariisto.